وسلامتين دمان داوشياشا هرمركة تي في واني قابلا حسنا برنامج كمان توحوكو سابسن يهي فانكا إيا سوغانتا مجالة دا تورانو داون تاون حالكا وحاسكوكو يميد فنانين بادان او قومية دا كالدوان كسوچه دا وحا اينا هسا يفنان كنوين عمر بانغو هسا ها سومالي دو قاليا او كالتر غانا لكن اجنبي بادان اوي فرديان او كو فايب غرين يا ميوزيكين او كو دانسا يا واكنا فنان كنوين عمر بانغو مصلحة سارا داو شوان Yes, happy Fringe, everybody. My name is Sergio Futuro Libre, one of the music curators here. I am so excited for this next band, but before we intro, make some noise for Maria Bonita one more time. Maria Bonita, the band, did such a great show. Listen, this next artist is very, very special. This is one of the few Somali-Canadian musicians proficient in the Karami style of classical Somali music. Ladies and gentlemen, friends and family, please make some noise for Omar Bongo! Si
vida guadi pula y yo guadi ga harete shini mukwata uyerta adi nariya ai walaga warero isa uyi zadara ahata ibashigi Ya hay nafsu, si le
I'm
Thank you.
nagmuye priya kumambari Thank you.
Aragón, a Ale, Huacacatome, Kene, a Kene, Kene Cartarán. Yo aba, Channa Hormarka TV waan maanta farsad yar u helay inaan Umar Bango ku wareysto. Umar oo ku soo dhawow. Waa dhawahay bilan Waad mahadsantahay. Umar oo maanta waxaad heesaysay heeso badan laakiin dadkaadu heesaysay ajnabi way ahaayeen. Sidee kula ahayd? Wallahi waa runta ajnabi iyo dad kale tood oo fara badan oo luqadeedana fahmeen ayaan u heesay laakiin muusiga iyo heesuhu ma laha micnaha kala qaybis ma laha. Ayagu aad bay ugu raaxaysteen aniguna aad baan uga helay sida daraaddeed waana ku mahadsan yihiin sida ay macnaha ila jaan qaadeen waad mahadsan tahay Cumaro waxaan ku weydiiyey heesihii aad maanta ka qaaday heesaha lagaa dalbaday inaad ku heesid wallaahi heesaha maanta aan qaaday waa heesa badan laakiin maskaxdayda wixii ku soo dhaca horta badan aan qaaday laakiin waxay kala ahaayeen heesa ay dadku ka heleen aad iyo aad dadka heeska weynaynin dadka gobosono laba aabo wada dhalay balagbaal la ii lulay qaarami aan xataa xawaa ku jireen oo ahayd sidii ceelashii bari waxaa kaloo ku jiray qoraxdu aroortii waxaa kaloo ku jiray heeskii kaleetood oo ahay laba aabo wada dhalay waa sheegay adigu heese badanay ahaayeen ma xasuusto kulleyba midkaan soo qabtaba waa qaaday waa tahay waxay inoo ahayd farsad qaaliya inaan ku helno Umar Bango. And again, we got another chance to interview one of the artists who are playing along with the bongo. Okay, my name is Tariq Mudassir. My nickname Tariq Shanga. And I understand you're a Sudanese Canadian artist. I do, yes. I came here like almost 25 years ago with Muhammad Werdi, the famous Sudanese singer, came as a big band and I'm stay here, me and another musician. Yeah. I'll start this. Like, you know, do activity with Somalian musician, with Ethiopian, with different kind of music. And thank you for Mr. Omar Bango. This first time I meet him, Omar, you know, but you know, yes, we feel like we've been together for a long time. And actually before that, I talked to him, I was playing, I was playing with Muhammad Naji, with another singer, Roma, here, she lived down here, and Ahmed Rabsha, for a long time ago, you know what I mean? Like, he used to study in Sudan, music. Thank you for joining me today and have fun. Thank you so much for your time. Daawadayaal barnaamijka halkaas uu ku eegayay fanka iyo sooganta. Wa aniga Bilan Hassana, cameraman Abdi Karim, Hormarka TV Toronto.
سيدا ينا بتقليه هالمكة